dibadbax balaadan oo looga soo horjeedo shirkii shalay dhexmaray dawladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada, iyagoo markii dambe isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee xabadda Stadium Football. Odayaasha dhaqanka Buuhoodle, ururada haweenka, dhalinyarada ayaa iyagoo halkan ka hadlay, waxayna dareenkooda ku muujiyeen oo ay sheegeen in aanay marna la aqbali haynin inayna qayb ka noqon wadahadalka u dhexeeya dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Anagu haddaan nahay sool iyo salaag iyo cayn dadkoodii umarada ahaa, uqaashoodii, waxgaradkoodii, dadweynihii ama maaskii aan wakiilka ka ahayn, shirka cid nooga qayb gashay oo noogu maqan ma jirto. Muusela wakiil lagamaa Soomaali layna mani dalka annagaa leh. Kuwa usoo halgamay horey daraawiis usoo halgamaanahay tanna intii la baxnaaninayay soddonkii sannadood kuwii u dhimanayay ee diidanaa kala go-aannahay ma suuroobayso reer qurana laguma masruuxi karo danaha Soomaaliyeed. Laguma masruuxi karo reer qura danaha Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay Soomaali waa isku mid, waa diin iyo dal iyo qaran weeye, maaha wax imika la bilaabayo. Farmaajo fariintan u diray waxay tahay farmaajo anagu kuma lihin daarood ahaan wax noogu qabo, laakiin ummadda aad u dhaaratay yaanu ka mid nahay. Haddii aad naxistido oo aad annaga naxaasido oo aad qafilaadan adigoo iska dhisay annagana dhibaatayso, haddoogaoo dhaartaada way kuu taallaa. Waxay tii kale maan qoodada doorku waa geedka go-an, qoondada dhulbahanta sool iyo sanaag iyo cayn waa geedka go-an. Sida saaraxaashi uga horeysa u sheegtay, ragayaga maydkiisii waa kaasa. Hana xusuusinina waxaanu iska maydhayno, aanu liqayno. Hana xusuusinina Soomaaliya jabuuti waa ummad Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed weeye shirka, shirka waxa weeye annagu haddaanu ka maqannahay wax shireeda ka dhacaya ma jiraan. Ciidanagu ma tasha maadaama aanu maqanay waa siduu maqan yahay. Waxay aadaan kaba uusan lahayn ninkii xalaa meeshu ku xilan lahaabaa laga rabaa. Dowladda aad geysaan jabuuti aad kala shiraysaan, meeshii aad la tegeleydeen baa laga rabaa. Annagu waxaanaa briijka Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi isku xidha. Haddii aad indhaha naga lalisaan, annagu ilaa iyo daraawiish, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya dagaal baynu ka dhaqaanay. Ha nagu kalifina calanka buluugga aanu weligiisdana inaanu idinkala goono, aanu kaleeya matalno. Jabuuti ka socda Soomaaliland iyo ugu wada hadalsi ku wada hadlaya dowladda federaalkii, shirka gobolada SSC cid u joogtaa ma jirto, cidna matashaa ma jirto. Waxaa ka soo baxa lama lihin, waxay ku wada hadlayaan lama lihin. Mowqifkayagu waa cad yahay, annagu Soomaaliland kama tirsanin. Waxa weeyaan taas waa taa ajandaha koowaad ee go-aanka iyagu waa kaa. Gobolada SSC cid u joogta iyo wax ku matala midna ma jirto. Waxa weeyaan meesha lagula hadlayo maaha Soomaaliland Protectorate, waddankii la oran jiray dadkii degi jiray maaha, waa beel gaara beesha dhexaa la yidhaahdaa. Beesha iyo ciddii kale ku wada hadlaya waxay soo qaadan yagaale anagu labalihin. Waxaan leeyahay Soomaali qabyaalad ka maarmi weyday. Muuse xalay hadalladu ku hadlayay hadallo beelaysan bay ahaayeen. Kuwa kale oo madaxweyneyaal soo maray oo xamar jooga yaa maalin walba muduloon leh, reer hebel leh. waxa weeyaan madaxweynaha maanta waxaan leeyahay jooga, Soomaalinimo waxba noogu qaban weyday, qabiilnimona waxba noogu qaban weyday. Waxaan leenahay haddaad noo quudhi weyday gobolada waqooyi, meesha lagaga hadlayo inaan nimaadno annana waxa weeyaan taariikhday kuu geli doontaa. Waxaan kaloo caddaynaynaa inaad la dagaalamayso adiga madaxweyne farmaajihii beelaha daaro dhammaantood. Jubbaland baanu aragnaa, Puntland baanu aragnaa, SSC baanu aragnaa. Dekadihii Soomaaliya dhaqaalahooda lagu soo qaadanayay yaad hobyaro dhisaysaa, garacadna waad diiday inaad shilin ku bixiso. Garacadna aad shilin ku bixisaa diiday, hobyaro $5 milyan baad ku bixinaysaa. Waxaan leenahay dad caqli la baad nahay, dad wax kala garanayaanu nahay. Cidda berbera $7 milyan ku bixinaysaa, dad caqli la baanu nahay. Dad border iska si waana lagu matala Jabuuti waan mayaa anaga waftiga waan wax la yaa Cali Axmed Jaamac Jingaliye ragu ku jiray ee doorkii hore ku jiray wax yahay ka reeba waad ka aqbasheen. Waa khalad sool iyo sanaag iyo cayn halkii bay taagan yihiin. Waa daraawiish nina ma khasbi karo federaal baa khasbi karin, muuse bixilaan khasbi karin. Anigu
هذا على سومالي لا هذا على هذا على شركة كفر ما يشبوتي الدولة الفدرال كاي هاي هو قامين السو أي أبوي هذا يبيش حد حي ساق إلى وقوي مثلاً وحنا شعور تيار عدر يعد قام بكل النهاي حضارنا هاي سول يسراق يعين عيد نجمة نجمة ورجلين عيد النجمة متشو كمان بيد منهن وحنا شيء عنا عدر عن كل النهاي شركة سوا حاران وحي كصباحنا قاضناين شغالا كرهين ساسانو شيغنا ادونك يا عالم كي عذولبا قلبك قدام بيا ان كسو غبغبين يدو هذا الكسك غابن ياي سومالي لان كما مدنين اسكو شقا منين موسى نغو متلين عيد با عيد با انا ندرسن ان وركا رجلني وركا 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 رجلني وركا ما منكم مصبيح بالله وركا عالم كله واقي إلهي نواقي وحبا يسكم الدور سنكره وحنا نقوم بحين كره نواني التالي كره شقاك مانه سيلاي موسى بيه أنا ممكن أشعر يا أم الله يا وكا رجل إنما مطره وحنا هرسك بيستو لهم براحنا تمنى يا أشدها نكها اللي رهينا إنت وشاقي بوأها مركوه روح أن تاقيرينا من نبض الصوماليات إلى المقدس تهي فا صومالي الآن هدو موسى يهي يهدو عد كروهان وكيلان يهي عد نغغا وكيله ما تستو عد نغغا وكيله ما تستو نغغا وكيله نقول كرتا قليان دولة الصوماليا يعني دي وي قرن كرتا هو أن تري منا إنا أنا قلنا مترين موسى بيحي وحيو مترين باشيسا لما مترين أمرا مصير كيغانا حورة أمرا حورة